professor Ismaaciil Rabuuba oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo soo dhaweeyay go'aanka ay xukuumadda Soomaaliland ka qaadatay arrintaasi in haba yaraatay aanay wax ta koro u geysan walaalahooda ka soo barakacaya culada ka taagan deegaankooda runtii arrimahan maanta ka taagan dhinaca dilmeeyay maxaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Itoobiya bakelin kashanad midkii hadilmiye maxaa haatiir hadaba een waa arrimo aad iyo aad muhiim ah oo Soomaaliland hadilmiye maxaa ha aad iyo aad u taabanaya oo Soomaaliya xoog u taabanaya ee Itoobiyana hadilmiye maxaa ha si weyn u saameynaysa hadilmiye maxaa ha jiritaankeeda iyo horumarkeedaba halka arrintaasi in hadilmiye maxaa ha dhinacyo badan la iska taago ayaa loo baahan yahay protokolka hore Itoobiya maanta waxa hadilmiye maxaa aha in siyaasad cusub oo prime minister ka cusub uu hadilmiye maxaa aha in soo jeediyay ayaa jirta arrintuna hadilmiye maxaa isbeddelka Itoobiya ka dhacay ayaad moodaa inay hadilmiye si weyn ugu lug leedahay oo maamulki hadilmiye maxaa aha kelinka shanaad iyo hadilmiye maxaa aha in siyaasada guud ee uu soo jeediyay hadilmiye maxaa prime ministerku aad moodaa inaan wali si wanaagsan isula jaan qaadin arrintaasi waxay u baahan tahay si degan in hadilmiye maxaa aha loo galo arrinta waliba hadilmiye waxa kale iyadana si hadilmiye qasaya waxa weeyaan dadka oromada oo aad dadka ugu fara badan Itoobiya prime ministerku ka soo jeedo iyo dadka Soomaalidu inay xuduud dheer ay leeyihiin oo Itoobiya xuduudka ugu ballaaran ay Soomaalidu cid leedahay waa oromada xuduudadaasna hadilmeeyay maxaa aha in muddaaba waxa ka taagnaa hadilmeeyay isqabqabsi iyo hadilmeeyay iyo dhul isku haysta waa jireen arrinta hadilmeeyay maxaa aha qas ka dhexdaasaasmay hadilmeeyay maxaa aha Soomaalida iyo oromadana waa jireen sidaynu ogsoonahay Itoobiya iyo geeska Afrikaba hadii loo fiirsado laba qowmiyadood siday hadilmiye u dhaqmaan iyo arrimahan hadilmiye maanta ka taagan geeska iyo geopoliticska mandaqadaba siday u dhaqmaan aad iyo aad bay hadilmiye u saameynaysaa Itoobiya waynu ogsoonahay qowmiyadda hadilmiye maxaa oromadu daynaysa qowmiyadda ugu ballaadhan ee hadilmiye maxaa aha in maanta geeska Afrika iyo Itoobiyaba qoomiyadaas hadilmiye maxaa aha qoomiyada ay la degtaa ee hadilmiye jaarka yihiin waa Soomaalida sidaynu ogsoonahayna geeska Afrika labada hadilmiye qoomiyada Soomaalida iyo qoomiyada Oromadu dhowr wax bay wadaagaan waxay wadaagaan waxay Oromadu wax weyn cida ugu ballaadhan dad ahaan Soomaaliduna kolka u fiirsato hadilmiye dal ahaan dhulka Soomaalida ku kala isku wada qaado wax weyn dhulka ugu ballaadhan ay qoomiyada leedahay labada qoomiyad labaduba waxay in badan hadilmiye maxaa ku jireen dulmi iyo hadilmiye maxaa aha dhibaato hadilmiye siyaasadeed oo hadilmiye haystay waxa kulka hadilmiye maxaa aha aad moodaa maanta dhibaatooyinka taagan inay hadilmiye salka ku hayaan waqtiga dheer ee hadilmiye maxaa aha labada qoomiyadood oo labaduba ay hadilmiye ahayd inay noqdaan labada qoomiyadood ee hadil midna ugu dalbalaalantay midna ugu hadilmeey buu ahaa dad badan tahay inay hadilmeey noqdaan cidii hoggaamin lahayd aanay muddo dheer oo boqolaal sanadooda hoggaanka hadilmeey geeska Afrika khaasatan Itoobiya aanay hadilmeey ku jirin taasi waxay ku reebtay hadilmeey qoomiyadahaas hadilmeey buu ahaa cuqad iyo hadilmeey buu ahaa in iyadoo cid walba ay tirsanayso in la duudsiyay dabeedna iyaga iyo labadooda hadilmeey maanta madax isla galay horta ugu horeysa ee loo baahan yahay in wax laga qabta wax weeyaan labada qowmiyadood sidii loo dejin lahaa dad walaale inay yihiin dad hadilmeey maxaa aha biyoodooda muslim inay yihiin dadka hadilmeey maxaa aha geeska Afrika haduu hore u marana faa'iidada ugu weyn helaya haddii ay dhibaato ka dhacdana dhibaatada ugu badan ay ku dhacaysa inay tahay labada qowmiyadood weeyaan sidaas awadeed horta waxa loo baahan yahay khaasatan Soomaaliland ay u baahan tahay siyaasadda ay ku dhawaaqday ee ah
inaan hadilmay muxuu aha dhibaatada qodobada qoomiyad kala haysta aanay noqon wax Soomaaliland hadilmay saameeya oo hadilmay qoomiyada oromada khaasatan wixii jooga la soo dhaweeyo la sheego inay dadkii dad walaalahooda ay la joogan sidaas awadeedna lagu la taliyo horta in hadilmay muxuu aha laga dhaliyo labada qoomiyadood walaaltinimo hadilmay isafgarad iyo wada jir inay hadilmay siyaasadda ay u galmaan waynu ogsoonahay arrintan hadilmay maanta iminka ka dhacday hadilmay dhinacan jigjiga hargeysa oo kale hadilmay muxuu ahaa qofka caadiga ee suuqa jooga xabadda basasha iibsanayay ayaa hadilmay maxaa ay taabatay arrintu taabatay sidaas awadeed de waxa loo baahan yahay horta si degan oo ay walaaltinimo ku jirto ay hadilmay in loo galo waxaana hadilmay aad iyo aad ugu bogaadinayaa dowladda Soomaaliland inay hadilmay qaadatay mowqif hadilmay muxuu ahaa dejin iyo soo dhaweyn walaalahooda oramada ee maanta degan halkan dadkana hadilmay waxaan kula talinayaa Soomaaliland jooga inaba wax hadilmay isirnimo ah iyo wax hadilmay oramana cayb ah inaan hadilmay ka muuqan ee la soo dhaweeyo lana shaqeeyo sidii hadilmay muxuu ahaa loo wada qabsan lahaa haddaan arrintaa ka gudbo arrinta ay taabanaysa maanta kelinka shanaad iyo waxyaalaha ka taagani runtii arrinta Soomaaliland iyo Soomaaliya ayay aad iyo aad u muujinaysaa maanta Soomaali ambaba ha ahaato Soomaalida Ethiopia kelinka shanaad amba Soomaaliland amba Soomaaliya dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka geeska Afrika ka dhacaya Soomaalidu waxay u baahan tahay inay si gaar ah sid arrintaas dilmi muxuu ugu fiirsato xariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.